Mulki Maxamed Xasan waa hooyo haysata 7 caruur ah waxay halgan iyo dadaal dheer gelisaa sidii ay u sameysan lahayd xirfado gacanta ah si ay mustaqbalka u noqoto mid shaqaysata. Halkan waa xarunta tababarka horumarinta qoyska ee rasmi, waxaa lagu tababaraa haween badan kuwaas oo barta xirfadooyin gacanta ah sida cilaan saar, makeup iyo cunno karin. Waxa ugu badan ee goobtan wax ka barta ayaana ah hooyooyin oo ay ka mid tahay Mulki. Hooyadan ayaana waxa ay tusaale gooni u tahay hooyooyin badan oo maanta awoodo inay xirfado bartaan haddana aanan isu dayin. Barta xirfad yar ah macnaha ku shaqeysa karo nolosheeda ku mareyn karo. Wax badan ka faa'iido maasha Allah, macluumaadan qeyl Ilaah siiyo. Tadaba carro ay joogto ha xaasaha. Wixii xoog la saaro horta waa la sameysan. Marka wax walba anaga subaxii soo hagaagsada 2 saac guriga ka soo baxaa. 3 saac halkaan jooga. Xaruntan waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2018 iyadoo ay ka aflixeen dhowr dufcadood oo kala duwan oo wixii ay barteen ku faa'iiday kuna shaqeysanaya xilligan. Hadda waxaan ku suganahay xarunta horumarinta qoyska ee rasmi, waa xarun ay ku tababartaan haween badan iyaguna ka faa'iida karinta cunnada, ilaansaarka iyo make-up-ka. Xilligan waxa ay haweenku qaadanayaan maadada ama xiisada ilaansaarka. Waxaa jira hooyooyin iyo gabdho badan oo xirfado ku haminaya inay mar uun bartaan xirfadahan oo kale balse awooddii waqtigu uusan u saacidin. Kuwa badan ayaana ka faa'iiday barashada xirfadahan. Rasmi waa aasaasaha xaruntan waxay iga sheekeyneysaa qaabka ay u shaqeeyaan, noocyada ay baraan hablaha, iyadoo iga warantay gabadha ama hooyada halkan ka qalinjibisa inay la raadiyaan shaqo ama ay u abuuraan iyaga oo kuwa qaarna ay ka soo codsadaan goobaha shaqo ee markaasi ay xirfadahooda ku takhasuseen. Waa mahadsantahay sida qurux badan aad nagu soo booqateen maanta, waa idinkaga mahadcelinayaa. Xaruntan waxyaabaha qabata waxaa ka mid ah xirfadaha dumarka, khaasatan cilaansaarka, cunno karinta, make-up-ka, harqaanka iyo waxyaaba kaloo fara badan, siday ahaan lahayd farshaxanka oo kale. Waxyaabahaasay qabataa xaruntan. Wallaahi haweenka dhigto waxay qofba wuxuu bartaa oo xirfad gaar u bataa oo jecel yahay. Haddii ahaan lahayd cilaansaarka oo kale, gabdho waxaa jira qaybta cilaansaarka aad u daneynaya, xiiseynaya, sidoo kale qurxinta wejiga oo kale, oo hablo waxaa jira aad u jecel ayagana make-up-kii oo kale. Qofba siduu daneynayo ama xirfad uu rabo uu jecelyahay inuu ka barto xaruntan waa lagu soo dhaweeyaa wuuna ka bartaataan. Wallaahi xaruntan 2 dufcaa ka qalinjibisay, dufcada 3aadna waxay qalinjibin doontaa insha Allah gabadho hadduu Ilaahay yiraa. Wallaahi dumar waa iska taqaanaa, aad u jecelyihiin dhanka qurxinta kale. Waxyaabaha ugu badan ee aadka diiradda xoog u saaraana waa dhanka iyo qurxinta wajiga ama make-up-ka oo kale, sidoo kale qaybta cilaansaarka oo kale. Aad iyo aad hablaha aad ugu jecelyihiin, inta badanna xirfadahaasay xoogga saaraan, muhiimadooda gaarkaana ay tahay. Wallaahi wax walba bilaawgooda caqabada leeyihiin, wax bilaa caqabad la'aan ma jiro. Soo aasaaska meeshaan oo kale ama goobta xarunta aan ka fur lahaa oo kale waxay igu noqotay caqabad aad u weyn oo muddo farabadan raadinayo, juhdi farabadan iyo waqti farabadan iga baxay. Alxamdulillaah, dadaal dheer kadib kama quusan oo waan ku guuleystay meesha aan ka dhigi lahaa. Wallaahi dufcado farabadan xaruntan ka baxday. Ardaygi markuu qalad jabiyay tusaale, wuxuu ka qaataa iskoolka shahaado. Shahaadadaas markuu qaato, ardayga markuu anaga dib noogu soo noqdo oo na yaraa, waxaan u baahanahay meel aan ka shaqeeyo ama la geeyo. Waxaan garab ku siinaa in aan shaqadii aan la raadino aan meel uu ka shaqeeyo, haddii ahaan lahayd arday bartay qaybta qurxinta oo kale, in goobaha oo qurxinta oo kale aan geeyno oon ku xirno. Sidoo kale waxaa jira gabdho ayagana meelo ama goobo qurxin sida bukiyarada oo kale u furan oo anaga nala soo xiriiro. Ardaydaas oo kale oo aan ognahay xirfadda inay barteen ay active yihiin aan ku xirnaa si ay waxyaabaha ay barteen ugu shaqeystaan. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay hal abuurada iyo isbedelada weyn ay sameynayaan haweenka Soomaaliyeed xilli walba, taasoo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV.